hadalka intii muhiimka ahayd madaxdii iga horeysay baa xog warankii samaysay laakiin waa soo koobi doonaa hadalka inkastay goor dambena tahay qodobka koowaad aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan kii hore in isku baraarujinay ee aanu halkan annaguna u nimi ujeedadiisa inaynu isu xog warano iskala xog wareysano sidii aynu xisbigii reform ama dibudhis ugu samayn lahayn siduu dhan yahay hadduu garbihiisa yahay iyo hadduu xisbiga iyo dhalinyaradiisa yahayba taa daraaddeed waxaynu ku soo ururinay dibudhiska xisbiga istaraatiijiyadii uu ka warramay xogeyaha guud ee afarta ahaa kii ugu horreeyay wuxuu ahaa inaynu samayno istaraatiiji dhaqaale oo xisbiga uu leeyahay wuxuu dhaminaa shaqooyinka badankoodu waxay ku xidhmaan in la sameeyo kaa koowaad in lagu guuleysto ka koowaad wuxuu ka bilaabmayaa inaynu horta inagu isdiiwaangelino oo aynu ognahay awooddeena si aynu u aragno in qof kasta oo xubinka ah xisbiga inuu isdiiwaangeliyo hadduu gudaha joogo iyo hadduu dibadda joogaba taasi waxay tusinaysaa marka koowaad inaynu qiyaasi karno doorashaynu gelaynaa haddaynu baarlamaan dooranayno maxaynu soo saari karnaa markaa waa inaynu ognahay tiradeenna oo aynoo diiwaan gashan tahay maxaynu dowladaha hoose soo saari karnaa aqlabiyadda maxaynu ku helaynaa talabaad waxa weeye in xubnuhu ay ka qayb qaataan dhaqaalaha xisbiga istaraatiijigii gudaha laga abuuray hadda ee lagu diiwaan gelinayo waynu ogno dadku way shaqaaleeyiin boqolkiiba boqol waxaa laga yaabaa shaqaalaha dawladda u shaqeeyo o dhamay inaanay 15 kun ahayn populationkeeduna uu yahay 4 milyan macnaheedu waxay 15 kun baa ka shaqeeya sidaa daraaddeed iyadoo taa la ogyahay haddana xubnaha gudaha waxaa la soo jeediyey in xubintu ay masalan $1 bixiso bishii waxaanu doonaynaa membershipka xisbigu waxa waliba dhismahooda waxay ka bilaabmaan hal wax gurigan markaynu dhisayno wuxuu ka bilaabmaa inaynu xabad jaajuura du saaro xubnaheenu waxay ka bilaabmayaan intiina halkan fadhida ayay ka bilaabmayaan marka hore inay diiwaan gashan tihiin dabeedna xubid waliba ay 10 jaajuura la dul saaro target baynu samaysanaynaa UK hadday ku nool yihiin 50 kun oo reer somaliland sida la sheegay 200 kun ku nool dalkan ama ka badan haddaynu 200 kun 10% target garayno waxay la tahay inuu gaari karno oo target inuu gaari karno haddaynu kaba sii yarayno 5% ka dhignana waxaa laga yaabaa inay 5 kun noqoto marka kutooyinu target samaysanaa maxaynu gaari karnaa 4 sanadood baa inooga hadhay doorashadii baarlamaanka hadhay sanad ama sanadii baraynu ka hadhay waxaynu doonaynaa in xisbigu uu aqlabiyad helo baarlamaanka iyo dowladaha hooseba waynanu diyaargarownaa markaas waxaanu doonaynaa insha allahu in dhismaha xisbigu ka bilaabmo in dadka la diiwaangeliyo oo isdiiwaangelisaan talooyin badan baa halkan laga soo jeediyey oo ay ka mid tahay inaynu dadka inoogu haboono u dooranno cidda maamulka inoo qabanaysa hadday UK tahay guddidiisa hadday degmo tahay iyo hadday Yurub tahay intaba sidoo kalena cidda ugu hawado maamulka gudaha iyagana aynu dooranno haddii Ilaahay ka dhigo oo hanaan dimuqraadi aynu abuurno oo hadhowdo aynu isku dooranno waxaynu dimuqraadiyada ku gaaraynaa markaynu diiwaangelinta samayno inaynu qabanno dee doorashooyin
أنا ولا meeting سنة سويستان أوكي وحبنه وحضورتان إما كنت بدن ولا مقعبة ودي ده لكن إحنا بقى إن سوق إنه إن حبنت وحضورته وهذا اللان تاين اللان تدورته ودي كتالين إنسان إذن كو إنت حبنود وإذن دي وقشان وكانت كتروا وحلو بهاي هاي حسبه هي بلديسو ما هاي إنه membership وراو ما هاي إنه قوليشتو وباور كتروا هي بلديسو حوي ذلك وهو عركا إن دباتوين بدن الجيران إن معمول حمل جرتو إن عدالة جرتو هي بلديسو كوا حوي ذلك بدبادي marka waxa loo baahan yahay si aynu dalka u badbaadino waa inuu soo diyaar garownaa inaynu wax badbaadino badbaado waxay ku xidhan tahay inaynu rayigeena midayno oo xuduudeeda midayno oo midnimo ku shaqayno shaqada bini aadamku uu isku khilaafaa oo marka arrimi jiro rayi baa la noqdaa taa macnaheedu maaha in la isnaco waxa weeye rayiga in la rogrogo waxa loo batana in la raaco weeye markasta haddii ilaahay ka dhigo runtii waad ka mahadnaqaynaa martiqaadka ballaaran ee caawa noo samaysteen waxaan rajaynaynaa xisbigu barnaamij ku leeyahay barnaamijkiisa inaa khidaan waan jecel lahay oo wixii rayiga ku biirinaysaan aad ku biirisaan siduu ambassadorku sheegayay waxaanu qabnaa inaynu barnaamij ugu fiicnaa samaynay inaynu ololi ugu fiicnaa samaynay hase yeeshee waxaa ogtihiin haddana inaan kursiga ku fadhiisan himiladeennuna waxay ahayd inaynu dalkan badbaadino waxaan qabaa inaynu taa ku guuleysan doono inagoo ka faa'iidaysanaynaa oo ay aragnimadanu ka hadlay intii aynu jiray هذا جاء بما سنتين وهذه مهضقية فرصتين كبضان ونشير دونا وهذا علينا سيد شجعة إن شاء الله لا لو بيوضب مركز مرة بعض يمرس التحدي وهذه مهضقية